runti waa curiyaan siyaasad dhaqaale oo ay ka maqan tahay inaan dalku lacag lahayn haddadan dad baa isticmaala baahi darteed lacag googooday oo gabowday oo mararka qaar cid sameeyay bal garanayn dhimaanka ama baahida ay u qabaan darteed ku khasabtay inay isticmaalaan maanta bangiga dhexe ma leh wax raasamaala oo lacageed in bangiga dhexe loo sameeyo hanti isagu gaar u leeyahay oo lacag baa laga hadlayaa yacni capitalizationka waxa afka ingiriiska lagu yidhaha oo micnaheedu tahay bangigu inuu yeesho raasamaal isagu leeyahay si uu waajibaadka ugu suuro gasho maanta bangiga dhexe ma leh wax raasamaala oo lacageed runtii sida caadiga ah bangiyada dhexe waxa loo sameeyaa raasamaal gaara insha allahu waanan ka shaqaynaynaa inagoo eegaynaa awoodda dowladda iyo ciddii kale saaxiibadeena caalamiga ah ee qayb ka noqonaysaba waa meelaha howlaha waaweyn ee bangiga maanta horyaal iyadoo aanu gacanta ku hayno istaraatiijiyadii shanta sane ee soo socda in la qoro oo ka bilaabmi doonto kowda sanadka soo socda arrintaa capitalizationku waa qayb ka mid a wasiirka maaliyaddana runtii waana iska aragnay dibna waa uga sii munaaqishoonaynaa bal sidii aanu caqabada iyadana uga bixi lahayn waxaa soo hadhay meelo badan baa soo hadhay laakiin focuskeenu wuxuu hadda yahay waxaa ka mid ah inaynu branchyada dhammaantood shanta dowlad goboleedba hirgelino si adeega loo daadejiyo federaalayntana qayb bay ka tahay waayo bangiga dhexe waa hay-ad federaal oo dhammaan dalka oo dhan adeegeeda laga rabo waxay u adeegaysaa maamulada dowlad goboleedada waxay kaloo u adeegaysaa sidaan sheegay bangiyada gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha maaliyadda halkaa jooga ugu dambayntii waxaa inaga maqan saa ogtihiin dalkeenna lacag looma daabicin muddo gaadhaysa muddo dheer ilaa 90-kiiba kasoo dheh runtii waa curiyaan siyaasad dhaqaale oo ay ka maqan tahay inaan dalku lacag lahayn haddadanba dad baa isticmaala baahi darteed lacag googooday oo gabowday oo mararka qaar cid sameeyay bal garanayn dhimaanka ama baahida ay u qabaan darteed ku khasabtay inay isticmaalaan taasoo runtii muujinaysa inay laga maarmaan tahay inaan lacag yeelano micnaheedu maaha inaan dollar ka guurayno laakiin waxaan u baahannay inaan lacag yeelano weliba inagoo markaa qaybtii ugu horreysay tallaabadii ugu horreysay qaadayna inaynu si tartiib tartiiba u soo celino gacanta bangiga dhexe ugu soo celino lacagtii dhulku lahaan jiray waxaa intaa noo dheer oo istaraatiijiyadda bangiga ka mid ah in la sii wado digitalizationka bisha soo socota haddii ilaahay ka dhigo madaxda qarankana waa ku marti qaadi doonaa waxaan soo wadnaa inaan dah furno payment systemka qayb aada u muhiima runtii halbowlahaba ah oo loo yaqaano payment switch oo ah isku xidhaha cid kasta oo lacag bixinaysa oo wax iibsanaysa waxaan loo yaqaano instant payment haddaad dukaan wax ka iibsanayso dad kaadh ku bixinayso dad mobile wallet ku bixinayso inay hal meel baan un baad u baahan tahay isagaa baankii kale u gudbinaya automatic iyadoo aan gacan kale dhex gelin abka dahabalas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahabalas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada